anigu waxaan joognaa maartaleeshii yiraahdo beledweyne beledweyne aan joognaa alxamdulillah shukrulillah rabbil caalamiin waana lagu soo dhaweeyey waana loo gurmaday waxaana maarta maanta waysignahay ma jirto dabaqii baan ku jirnaa dabaqiyo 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 dabaqii baan ku jirnaa alxamdulillah shukrulillah rabbil caalamiin maanta maarta aad iyo aad baan u mahadsan tihiin aad iyo aad budlaanna maarta abaalmarin budlan halaato budlan halaato herbeledweyne halaadaano aad iyo aad loo soo dhaweeyey aad iyo aad loo soo dhaweeyey manta maarta aad iyo aad Soomaaliland hadhaado hasoona hadhaado walaalyaalow gabar baa iga maqan oo walaashaydii ah laasanaad lagu heesta halii soo daayo muslimnimo hadday jirto maarka allihiin alle hadow yahay nabiga muxamed yahay soo dir gadhaasay gabadhaasay io soo dira waa walaashaydii itaamna garan maysaane maarta shoodna garan maysaane noo soo dira muslimnimo hadday jirto noo soo fa gabar baa naga maqan aruurteeda halkan bay joogta idna soo tama keligeeda baa la soodaa keligeeda baan la soodaa walaalayaal noo soo daaya haddaad maarta muslimnimo jirto islaamnimo jirto noo soo daaya gabadhaasi.